بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعشر كيس ليداد electrostatics إن شاء الله عشر كوح نكره لنا applications and hazards of electrostatics استعمال كا يو دباتوين كقار كي من كرا electrostatics كا وحنو كبلا بنا إن شاء الله applications كا وحيابها electrostatics كا اللي هادك سدام الله استعماله وحكم إذا electrostatic precipitation paint spraying iyo photocopier iyo qaar kale oo fara badan runtii waxaan ku horeynaynaa marka insha Allah electrostatic precipitation wax loo yaqaan electrostatic precipitation horta waa nidaamka warshadaha barta qiiqa uu ka baxo qiiqa dust particles-ka iyo dambaska hawada wasakhaynaya looga reebo ayaa la yiraahdaa electrostatic precipitation marka kelmadda precipitation waa kala fadhiisin oo aad garan karaysaa laakiin waa kala fadhiisin marka la adeegsanayo electrostaticski ama charge-ki la adeegsanayo matalan warshadaha ku shaqeeya dhuxul dhagaxda barta qiiqa uu ka baxo ama exhaust-kooda waxa la yiraahdaa chimney chimney-goodu aad buu weyn yahay marka gudihiisa waxa lagu sameeyaa nidaam ka reebaya qiiqaasi wixii dhasa ee la socda ka reebaya nidaamka waxaa ka mid ah in loo sameeyo labada cidhif in la dhigo ee laba birood oo fasaxa oo charge garaysan ama danabaysan waxaa la dhigayaa negatively charged metal plates waa metal plates ama bilaydo bira oo negatively charged ah waa la charge garaynayaa negative waa laga dhigayaa positive waa laga dhigi karaa wax mushkilad ma leh waxa kale oo dhixdiisa la dhigayaa wire ama shabag isaguna positively charged grid waa shabag positively charged ah waa grid ama network waa wire isku xiran oo sida shabaga loo sameeyay oo positive laga dhigayaa ujeedada laga leeyahay waa maxay ujeedada laga leeyahay waxa weeye marka qiiqa uu dibadda u soo baxayo warshada ka soo baxayo qiiqaas waxa uu ka kooban yahay dust particles-ki marka ay gridka dhex marayaan ama shabaga marka ay dhex marayaan way taabanayaan marka ay taabtaan charge-ki bay ka qaadanayaan oo iyaguna waxay noqonayaan positively charged nidaamka runtii uu qiiqa dust particles-kiisu ku charge garaysmayaa waa by contact ama by conduction adba kaa doontaad oran kartaa kadib dust particles-kii waxaa jiidanayaa mar hadduu positive noqday negative plates-kan ayaa dust particles-kii jiidanaya marka labada cidhif bay kala tegayaan waxaa soo haraya qiiqii oo nadiifa oo aan hawada wasakhaynaynin oo ka koobanun water vapor ama uumiyar oo clean ah saasuu markaa dibadda ugu baxaya marka this is the process of removing dust and ash particles in the chimney of coal burning power stations kana waa process-ka ama waa habka lagaga saarayo dustka iyo ash particles-ka particles-ka dambaska ah ama in the chimney ee ku dhex jira barta chimney-ga chimney-gu waa exhaust-ka warshadaha ayaa la dhahdaa chimney ee coal burning power stations ee power station-ada ama warshadaha ku shaqeeya dhuxul dhagaxda arrintan waxaa runtii ay ku badan yahay qiiqa noocan ee warshadaha ku shaqeeya dhuxul dhagaxa ayuu aad ugu badan yahay marka waa nidaam dhaskii lagaga saarayo oo qiiq nadiifa hawada si uu ugalo loogu talagelayo hadhowna dhaska halkaas dib baa looga garaacaa oo dustbin baa loo sameeyaa ka hooseeya si dhaskaasi ama laysaga soo aaso ama waxyaabo kale loogu isticmaalo waxyaabaha loo isticmaalo electrostaticska waxaa ka mid ah paint spray buufimada rinjiga systemka wax loogu buufinayo matalan baasha halkan waxaa yaalla buufimo oo rinji baa ku dhex jira rinjiga guduhu ugu jiraa rinjigaasi markaa waxaa lagu buufinayaa bir baa lagu buufinayaa bir halkan taala ayaa lagu buufinayaa biraha gawaadhida baaskiiladaha mootooyinka hadii jeer metaliska kala duwan ee aad aragtaan ee rinjiisan iyagoo dee rinjiisan bayno laakiin nidaamka lagu soo rinjiyeeya waa nidaamka la yidhahdo paint spray marka la doonayo in la rinjiyeeyo laba shay baa laga taxadaraa kow waxaa laga taxadaraa birta rinjigaasi inuu cidhif ku bato cidhifna ku yaraado waa inuu si uniformly wada gaadhaa qodobka labaad ee laga taxadaraya waa inaanu rinji badan dhulka ku daadanin oo aanu khasaaro badan halkaa ka iman si labada qodobba loo yareeyo rinjiga halka uu kasoo baxayo ama midabku halka uu kasoo baxayo waxaa laga dhahaa charge baa la siiya afka yar ee bahasha uu kasoo baxayo inta badan waxaa la dhahdaa nozzle nozzle is charged positively marka nozzle-kii positive charge baa la siiya oo wire positive lagu xidhaya
birtan la buufinayo ee la rinjiyeynayo la rabo in la nashqadeeyo ama la midabeeyana iyadana dee waxa la siinayaa charge baa la siinayaa matalan object is negative object waxa laga dhigay negative marka rinjigu marka uu soo baxayo nozzle-ka ama afka yar ee uu ka soo baxayo oo positive ayuu taabanayaa particles-ka rinjigu marka iyagoo positively charged ay dib u soo baxayaan arintaasi faa'iido koowaad ay leedahay waxa weeyaan mar hadii particles-ka rinjigu ay isku jaajiyeen repulsion bay sameeyaan oo way kala durkayaan kala durkidaasi waxay faa'iideynaysaa rinjigu inuu baaho oo uu si uniformly u wada gaari karo midda labaad kan hadda waa negative rinjigii particles-kiisana waa positive taasina waxay sahleysaa in particles-kii rinjigu ay wada gaadhaan oo aanay dhibicina dhulka ku dhicin oo dhibicda dhaaftana uu soo jiito negative-kani marka uu kani wada rinjiismo ee rinjigii wada gaadho ee charge-ki uu luminaya waxa laga yaabaa inaanu positive dambe soo jiidan baa suuragal ah oo marka dhibcihii rinjigu dhulka ku daadanayaan mar hadda ay bilaabaan rinjigu inuu dhulka ku daato waa laga joojinayaa sababtoo ah kana charge noqday kana charge-kii lumiyey positive ke negative ki baa is neutralize karenaya marka the paint droplets dhibcaha rinjiga are positively charged sign arkana iyaga waxa laga dhigay positively charged the object is negatively charged walaxdana waxa laga dhigay negatively charged less paint is required rinji yarba oo inta hore ka yarba loo baahanaya because all the paint droplets while dibcaha rinjiga oo dhan are attracted towards the object object ayaa soo wada jiidanaya xabada dhulka kuma dhacso oo wax khasaaraya ma jiraa ba yaraate the paint spreads out evenly on the surface of the object rinjigi waxa ugu baahaya si dhameystiran oogada sare ee maxan ku dhaadaya object marka faa'iido ku jirta waa maxay waa less paint in la isticmaalayo iyo in rinjigu u baahayo spread out evenly si dhameystiran u baahayo labada qodob runtii laga faa'iideeyay halka kan waxa kamid ah waxyaabaha loo isticmaalo electrostaticiska photocopier ama bahalka loo yaqaan photocopiga waa kan lagu koobiyeeyo waraaqaha inta electrostaticiska metalan uu ka isticmaalo waxa electrostaticiska isticmaala qayb kamida photocopierka oo la yiraahdo dram dram ku waa charger waa la danabeeyaa oo metalan waxa la siiya positive charge marka la danabeeyo dramkaasi talaabada koowaad waa inuu dramku charger noqdo marka la shido bahalka dramkii baad charge garoobayaa dramka waxa ka sareeya document-ka ama warqadii la rabeen la koobiyeeyo warqada light ba hoosta kaga soo dhaca light-kaasi reflection bay ku sameeyneysaa dibedna lens iyo muraayado ku xidhan ayaa light-kaasi waxa ay ku hagaajinayaan dramka dushiisi marka light-ku haduu document-ka ku dhacay oo uu ka soo noqdo oo dramkii ku dhacay waxa uu sidaa ogsoonowo image-kii buu sidaa humaagii document-ka ama warqada qoraalkeeda humaageedi buu sidaa marka image-ku wuxuu ku dul sawirmayaa document dramka dushiisa ayuu ku sawirmayaa laakiin ogsoonow only dark part is charged kaliya qaybta madow ayuu ba charge-ki haysanaysa maxaa laga wadaa document-ku markuu halkan ku dhaco ee uu light-ku markuu halkan ku dhaco ee reflection uu sameeyo haddana reflector light-ki uu halka ku dhaco dramka dushiisa uu ku dhaco wuxuu sidaa image-ki document-kan qayb waa cadaan qaybina waa madow qaybta qoraaladu waa madow qaybaha kalena waa cadaan qaybaha cadaankii charge-kii way luminayaan qaybta madow ee qoraalka lahaa unbaa charge-kii haysanaya sababta uu qaybta cadaankii charge-ka u luminaysa waa maxay adaba sababta wax weeye daraamkan waxaa marsan rinji ka samaysan photoconductive material walax photoconductive photoconductive-ku waa maxay adaba photoconductive-ku waa walax kasta oo iyada oo charge-gareysan haddii light lagu iftiimiyo lumisa charge-ka charge-ku sii deynaysa walaxda noocaas wax la yidhaahdo waa photoconductive material walaxa noocaas oo kale ah okay marka hadaba waxa dhacaya qaybtii qoraalka oo madoobeyd unbaa charge-kii haysanaysa okay hadaba qaybtan charge-ka haysata charge-ka haysata dad waa positive charge-kii waxay soo jiidanaysaa khadkii khadka photocopy-ga waxa la yiraahdaa toner oo isaguna negatively charged ah ayuu soo jiidanayaa qoraalkii qoraalkaaguna waa positive charge marka qoraalkaagi waxa ku dhigaya khadkii baa ku dhigaya qoraalkii document-ka khadkii oo negative charge ah ayaa ku dhigaya kadib warqad loogu talagalay khadkan inay qabsato ayaa dramka ku wareegaysa
dareenku wareegayaa warqaduna hoosta inta kasoo gashaa iyo gebigiisaba ku wareegaysaa waxaa ku dhegaya markaa qoraalkii ayaa warqadaa ku dhegaya warqadii way weydaaranaysaa markaa maxaan ku dhahdaa daraamkii waxay blank paper pressure on the dram waa lagu cadaadinayaa daraamka markaa warqada waa warqad cadaana qoraalkiina iyaduu ku dhigaya qoraalkii marka uu weydaarto waxa uu sii dhexmarayaa roller is fusing ink to the paper laba garaamood oo ku dhalaalinaya khadkii warqadda labada garaamood way kulul yihiin warqaddu way kala dhexmaraysaa khadkii bay ku dhalaalinayaan khadkii marka uu ku dhigaya warqaddu waxay soo baxaysaa iyadoo khadkii ku dhigay oo yaro diiran haddii aad taabato qaabkaas ayuu electrostaticska ama electric chargeska u adeegsadaa photocopierku has the risk of static electricity haddaynu raacino mushkilaad yar oo ka dhasha static electricity-ga ama problems ka dhasha qaar kamida waxaa kamid a reviewing xilliga gawaadhida ama aan ku idhaahdo diyaaradaha shidaalka lagu shubayo waxyaabo badan baa layska ilaaliyaa an aircraft in flight diyaaraddu marka ay ku jirto duulimaad may become charged waxaa laga yaabaa inay danaboodo by rubbing the air iyadoo sababta ay tahay markaa hawada ay dhex marayso ayay isxoqayaan isxoqidda ama rabinkana waxaa ka dhasha charge ayaa ka dhalanaya marka diyaaradda oo keliya inaan soo qaadana meelo fara badan baa marka ay socdaan socodkaasi uu dhalinayaa charge oo waxaa kamid a gawaaridu marka ay soconayaan frictionka ay tyreka iyo wadada u dhexeeya charge baa ka dhalanaya qofka ugu horeeya ee taabta gaariga jambigiisu electric shock ayuu dareemayaa waxaa kamid a gawaarida shidaalka qaada tankariska shidaalka qaada booyadaha iyaga laftarkoodu laamayda marka ay marayaan friction fara badan bay la sameeyaan taasina charge bay dhalisaa marka qaar kamida waxaa la sameeyaa bir ama silsilad ayaa dhulka loo taabsiyaa silsiladaasi markaa waxay samaysaa charge-ka ayay ka luminaysaa oo airtin ayay samaynaysaa haddaba diyaaraddii aan usoo noqonay diyaaradda waxaa lagu sameeyaa taayradeeda diyaaradaha oo dhan maaha diyaaradaha qaarkood taayradooda ayaa laga dhigaa walax conductive oo charge-ka gudbinaysa si marka diyaaraddu ay usoo cagadhigataba ay charge-kii dhulka u geliso this tyres are made of conducting rubber taayradeeda ayaa waxaa laga sameynayaa rubber gudbiya ah nooc gaara oo rubbera oo conductive ah to pass charge to the ground so charge-ka ugu gudbiyo dhulka on landing marka ay degtaba markay saa u degtaba si ay charge-ka dhulka u geliso taayradeeda ayaa laga dhigayaa gudbiyayaal ama kuwa wax gudbinaya otherwise haddii kale an explosion could be sparked off explosion ama qarax ayaa bilaabmi kara during refueling xilliga shidaalka lagu shubayo ama inta lagu guda jiro shidaal ku shubista qarax baa ka bilaabmi kara waayo negative iyo positive day isku soo boodaan sparks ama dhimbiimbiilo ayay dhaliyaan taasina waxay dhalinaysaa explosion oo diyaaraddii inay qaraxdo ama shidaalkii qaraxo ayaa dhici karta marka dee protectionkiina waad haysaayo waa in la sameeyo conductive tyres maxaa conductive tyreska lagu falayaa waa to pass charge onto the ground si charge-ka loogu gudbiyo maxay dhulka qodobka labaad ee isaguna mushkiladaha mararka qaar dhaliya waa lightning-ka ama waxaa loo yaqaano hilaaca flash of lightning oo la yidhaahdaa daruurtu marka ay hawada marayso iyada lafteeda iyada iyo hawada waxaa ka dhexeeya friction dabeynadahaas waxay keenaysaa inay daruurtii jaajgaroodo marka ay daruurtu jaajgaroodana haddii matalan xagga hoose uu noqdo negatively charged waxay soo jiidanaysaa particles fara badan oo positive ayay hawadii kasoo jiidanaysaa dabeedna halkaa waxaa ka dhalanaya stream of positive air molecule qulqul dhan oo molecule hawo ah oo positive ayay soo jiidanaysaa marka marka ay particleska soo jiidanayso haddii ay soo dulmarto daruurto dhisme ama geed adushay dheer ay soo dulmarto positive charge-kii shaygaa ay dulmarayso aada buu ugu dul samaysmaya kadib waxaa dhici kara in electronada iyo protonada ay si degdega attraction degdegi uu ka dhaco dabidna issoo jiidashada degdegi waxay dhalisaa waxa la yidhahdo briqda ama dhimbiil ama spark sparkaasi wuxuu dhalinayaa hilaac hilaacaasi danab buu noqonayaa electricity uu ka dhasho shaygii uu dulmariyeyna dhibaato u geysan karaa si arrintaa looga hortago waxaa la sameeyaa bir dheer dhismayaasha dhaadheer bir baa dhulka loogu taagaa dhulka ayaa lagu taagaa dhismaha waa la dhaafiyaa xogaa afaf aada u dhuubanna waa loo sameeyaa waayo afka dhuubani waxaa la yidhahdaa charge-ku meelima meeshay ka dhuubantay buu ku ururaa
haddii markaa ay sparks dhacaan ama uu danab dhaco, danabku wuxuu sameeyaa electricity, qulqulkii electricity-ga ee gurigaa dhibaato u geysan lahaa wuxuu helayaa conductor ama gudbiye air dhulka geliya, dibidna saasaa gurigii uu safe ku noqonaya, ama haddii dhibaato ay gaadho dhibaato aad u sii badan ma gaadhiso. Marka if a flash occurs, haddii uu hilaa dhaco, it creates electricity, wuxuu abuurayaa qulqul electric ama electricity buu abuurayaa of high voltage, oo voltagekeeda ama energy bearing chargekeedu aad u sarreeyo. The conductor gives it an easy path, conductorka ama birta gudbiyihii waxay siinaysaa waddo sahlan to the ground, oo electricity ay ku tagto dhulka, so it becomes less violent, saa daraaddeed khasaaraheedu uu yaraanaya ama wax dhibaatoba inaana geysan baa laga yaabaa. Okay, exercise number one. The diagram shows a metal frame being painted. Shaxankan wuxuu inoo muujinayaa frame yar oo la rinjiyeynayo. Waxaan adarkaas isku laalaabayna waa rinjigii. Why is the paint attracted to the surface of the frame? Maxaa u sahlaya rinjigaasi, rinjigaas soo soconaya, inay birtani soo jiidato ama dusha birtani inay soo jiidato, maxaa u sahlaya? Jawaabaha halkaasad ka dooranaysaa insha Allah. Su'aasha labaad. The diagram shows a metal frame being painted. Mar labaad waa isku nashqad labada su'aalood. Diagramkan ama shaxankan waxa uu noo muujinayaa frame-kaasi oo la rinjiyeynayo. Marka rinjigi waa kan, paint particles-ki waa kan ku dhigaya birtii oo dhibcaha ama droplets-ka dhaafanay dib ugu soo noqonayaan. Su'aalahana marka laga weydiiyey, why is the paint attracted to the surface of the frame? Maxaa u sahlaya rinjiga in loo soo inuu surface-ka birtu inay soo jiidato? Maxaa u sahlaya ama muxuu u soo jiidanaya? Laba. After one coat, hal mar marka rinjiga dusha uu saa ugaga wada dhigo. This paint, after one coat of this paint, hal mar oo uu rinjigani dusha kaga wada dhigay frame-kaasi, the paint is no longer attracted to the frame. Rinjigii waxa laga yaabaa inaanu mar dambe frame-ka soo jiidanin. Frame-kaasi rinjigii mar dambe soo jiidan. Markuu mar rinjigu ku wada dhigo ama wada dahaarmo, wixii dambe soo jiidan maa rinjiga dhulku isaga daadanaya. Explain why this. Baa arrintaa sharaxaad ka bixi. Su'aasha saddexaad. Explain why the paint drop is spread out as they leave the nozzle. Waxaad sharaxaad ka bixinaysaa sababta dhibcaha rinjigu ay u kala baahayaan as they leave the nozzle, marka ay afka yar ee meesha ay kasoo baxayaan, ama nozzle-koodu waa afka yar ay kasoo baxayaan, marka ay sidaa uga soo baxaanba, muxuu droplets-ka rinjigu ay u kala baahayaan? Sharaxaad iyadana ka bixi. Su'aasha ugu dambeysa. Name two other uses of electrostatic charges. Waxaad sheegaysaa laba shay oo loo isticmaalo ama laba isticmaalo uu leeyahay electrostatic charges-ku oo aan ahayn paint spray. Laba kale ayaad sheegaysaa. Insha Allah jawaabaha casharka dambe aad ka helaysaa, laakiin adigu waa inaad odoo haya haddii ilaahaydma casharka dambe ku yimaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.